dadaal muddo ay soo wadeen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, shaqada adagoo lagu diiwaangelinayay codbixiyaasha degmooyinka Ayl, Qardho iyo Hufeyn oo qaadatay muddo aan badnayn, tijaabana u noqon doonta hirgalka hannaanka dimuqraadiyadda Puntland. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxay bulshada la wadaageen tirada dad ee isdiiwaangelisay saddexdani degmo una diyaarsan inay codkooda dhiibtaan. Dadka guud ee iska diiwaangeliyay saddexda degmo guud ahaantooda waxa weeye 48,353, waa tirada guud ee saddexda degmo. Tirada guud ee dadka codbixiyaasha ee saxda ah waxa weeye 46,087. Tirada dadka damcay inay laba jeer iyo in ka badan isdiiwaangeliyaan ee codbixiyaasha ah waa 1,500. Tirada dadka incomplete registered-ka ah amase si dhammaystiran aanan loo diiwaangelin waa 666. Percentage ahaan, tirada dadka saxda ah ee iska diiwaangeliyay waa 95%. Micnaha waa 95.5% dadka saxda micnaha celceliskooda amase proportion-kooda. Gule Saalax Barre, gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, ayaa tilmaamay juhdigii badnaa ay bixiyeen miradhalka dadaalkoodii iyo inay ahaayeen oo keliya howl fududeeyaal sidii lagu gaari lahaa doorasho u dhacda hab dimuqraadi ah. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kooxihii kasoo shaqeeyey oo hadday xarunta dhexe guddiga ahaan lahaayeen iyo kooxihii aaday miyiga ilaa iyo meelaha ugu fogfog oo diiwaangelinta laga sameynayay oo qaybo ka mid ah Qancaawa ay nala joogaan. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faisal Axmed Warsame Faisal Qaran, ayaa bogaadin iyo hambalyo isugu daray shaqada muhiimka ah ee qabteen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, xusayna inay tahay tallaabo horay loogu qaaday dhanka dimuqraadiyadda. Waxaan u mahadcelinayaa marka kale guddiga. Guddigana waxaan leeyahay madaaliyaan hawshu waa weli, waxaan is leeyahay waxaa maanta dhiman wax wada dheer baa la maraya. Saddexda dowladda tijaabada ah waxaa ku xigi doona in la codeeyo iyo degmooyinka dhammaanaha oo dhan hawshiina mas-uuliyadeedana qaataan u dhaxaysan dadka sidii ay ku wadeen kasii badan aan ku sii wadaan annagu duruufaha ku shaqaynaysaan runtii aad iyo aad anoo bogaaminayna shaqaalaha guddiga iyo farsamayaqaanadooda iyo degmooyinka dadka jooga si ay u shaqeynayaan. Waxaan aad u bogaadinayaa oo kale dowladda qaybta ay qaadatay oon rajaynayno inta dhammaanna inay qaadato. Bahda dhaqanka iyo urur siyaasadeedyada Puntland ee u tartami doona doorashadii ugu horreysay oo u dhacaysa hannaan dimuqraadi ah ee ka hirgasha Puntland ayaa dhankooda soo dhaweeyay shaacinta xogta diiwaangelinta codbixiyaasha ee saddexdani degmo. Waxaan aad ugu hambalyeelayaa aan ugu bogaadinayaa dadkii kasoo shaqeeyay nooc walba waxaan noqdayna oo arrintaasi u xilqaamay inay natiijo fiican kasoo baxdo oo habeen iyo maalin oo u fakeraya ama u shaqeynaya oo qolada doorashooyinka ugu horreeyaan khaas ahaan tipex ugu horreeyaan aad baan ugu hambalyeynayaa. Yuusuf Maxamed Maxmuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.